ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya Land ayaa gaaray deegaanka gobolka Xaysame ee xaruntiisa Taleex halkaas oo ay ka dhacday shaqaaqo u dhaxaysa laba beelo walaalaha oo wada dega deegaankaasi Taleex. Taliyaha ciidankaasi Mahad Cambaashe Cilmi oo ciidankaasi hoggaaminayay ayaa ay xaqiijiyeen si ballaaran loogu soo dhaweeyay deegaankaasi. Deegaanka Taleex ayaa 180 kilomitir dhanka bari kaga beegan xarunta gobolka Soole Laascanood, waxa isaguna ku sugan wafdi ballaaran uu hoggaaminayo garaajaamca garaa Ismaaciil Ducaale oo isaguna halkaasi u tegay xal u helidda xaaladdaasi shaqaaqada. Garaadkan kula xeedhay khadka taleefanka ayaa ay xaqiijiyeen halkaasi ay degan tahay haatan, una baaq u diray dhammaan shacbiweynaha reer Soomaaliland inay gurnood ballaaran ka gaadhaan shaqaaqadaasi. Dhanka kalena guddoomiyaha gobolka Xaysimo oo isaguna ku sugan deegaankaasi gobolka Taleex, gobolka Xaysimo ee xaruntiisa Taleex, ayaa isaguna ii sheegay inay nabadgelyo haatan ka jirta deegaankaasi, loona baahan yahay in laga tabaabushaysto sidii ayna wax kale uga dhicin deegaankaasi. Wuxuuna baaq u diray xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo uga mahad celiyay ciidanka nabadgelyada sugaya ee soo baxa ciidanka guud ee ciidanka qaranka iyo weliba xukuumadda. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay guurtida iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka deegaanada gobolada Soomaaliland ba inay gurmad ballaaran ka galaan qaaqadaasi. Wabarqad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Laascanood.